وفتدو هجامين أي مشرح مدحوينه حسب جم معارض كي وضاني مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عيره أي كسرنا مقالة عير جابي حرون تقبل كسناجة أي ساكا كرميري جوبها أي كسع توكار قادة شدو أي جدا مقالة عير جابو وحنا وفتج مشرح أي كم دهاين سراكيل كترسن هجان كسر حسب جاسي مسؤولين تمام الكقبل كي دقم دا عير جابي حسب جوضاني أي حمنا كلاين تي أي كشرين كرمير كودا وربحنا كده جيستين شغالها جوبها كار قادة شدا أي مريين كرمير كاسي كديمنا وحاو جهرين بامد كم دا goobaha kaar qaadashadu ka socotay warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag iyo qaar kamid ah saraakiisha sarsare ee xisbigaasi laba sanduuq ba yaala waxa kormeer ku soo maray sharax madaxweyne iyo guftigi heer qaran ee la socday ayaa ku soo maray aan doonayna halkan inay uga jeediyaan mahadnaq iyo inay ku guubaabiyaan sidii kaarka loo qaadan lahaa oo ku baraarujinaya oo u soo jeedinaya oo aanu toosan leeyahay in alaala intii markii hore isdiiwaan gelisay yeyna maanta idinka baaqan inaad kaarka codaynta qaadataan waa qabyaalad xumad ayaanu diidanay tolaayaanu diidanay ninka tolaaya ku dhawaaqaya gobolada kala dayn wuxuu doonta maayo inuu xiradiisi ku odnaado wax weydiisto weeyaa dadka TV-da ka caaya la hadlimayno qeyrkayga maaha kuwa waaweyn oo soo diray carha hadlaan waxa sheegan iyagu carbal waa kaasa hadlaan waxa sheegan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waanu eegnay waa la eegay muddo badan ayaanu baareynay muxuu aha bal cidda dalkan iyo dadkan wadi kartaa dalku uu ragaaday ugu baabacay oo ma jira maanta runtii ma qalfoofkiisu ba yaalla waa ogtiino idin ka waramayno xisbiga kulmiye iyo dowladdiisii halkay dalkan mariyeen ceergaabaanu ka garanaynaa dee chaaniskii waa fursaddii aynu ku saari lahayn kursiga guddoomiye ee murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waana maalintii loo baahnaa inaa qaadataan kaadhkiina kaadharka qaata codeeya u codeeya inaynu isbeddel xaq ah isbeddel khayr qaba inaynu sameyno run soo dhaweyntii aanan weligay abid arkin xisbi sidaa loo soo dhaweeyo xataa dawlad sidaa loo soo dhaweeyo ay shalayna hafiyeen kalgacal qaarba oo yaayay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay reer ceerigaaba insha Allah wadani maalintu qabsado wax allaale waxaad u baahan tihiin wadada qabyada laga cararay airboodadii maxaa dhahay garoonkii kubadda cagta iskuulladii dhakhaatiirtii wax walba way idin ballan qaaday xisbiga Cascaanood iyo meelahan soo marnay oo dhan ilaa iyo gobolkan Sanaag maxay ahayday mamaamar islahayn intaasoo taageerayaal baad haysataa laakiinse emeka waxaan nin sheegayaa inaanu maxay ahayday gobol kasta oo aan soo marnay taageerayaasha marba ay sii badanayaan abaar baa ina heshay dhibaato fara badan baa ina soo gaadhay waxaynu doonaynaa si aynu uga baxno inaynu kaadhka si wacan u qaadano walaal walaalayaal reer gobol Sanaagow reer Ceergaabow inaad kaadhka qaadataan kaadhka codbixinta oo aynu ognahay inay saddex doorasho oo muhiim ah ay kaga codayn doonaan sida ay kaadh qaadashada Ceergaabow markii hore xagratay doorkii hore la isdiiwaan gelinayay maanta inta idin taala oo kooban yaanay dib idin ka noqon مشرح مدحوينه حزبiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo halkaas ka hadlay ayaa ugu horeyn ba bulshada gobolka Sanaag iyo Sool ugu baaqay inay qaataan kaarkooda codbixinta kala soo qayb galay oo nagu nimi inaanu kala qayb qaadano guwaabada iyo wacyigelinta qaadashada kaararka codbixinta waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabiga isagoo kala harin iyo gobolka Soolba sool iyo Sanaagba inay qaataan kaararka codbixinta Ceergaabo waxaa sii degmada Ceergaabo shalay bay codaysa marka codkiinu waanu haynaaye kaararka uu qaata musharax Ciirro isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday mar labaad in ciidamada qaranka Soomaaliland mushaharkooda uu laban laabin doono isla markaasina lagu dari doono daryeel dheeraada nin wasiire baa wuxuu ka hadlayay ballanqaadkii aan u sameynay ciidamada waa ku celinaya ballanqaadkii anagoo tixgelinaynaa askariga reer Somaliland anagoo oginta badan isaga iyo qoyskiisu inay kala maqan yihiin waxa ka go'aanay xisbiga in mushaharada ciidanka 250% la kordhiyo boqolkiiba 250% siir baa la hadalay shalay xaqiiqa keenaya lacagta dhulka iibinaya anuu asleeyay dhul kulmiye ka hadho laybiyaba ma hadhine oo tamo dhulba ka tagteen bal kulmiyaha isweydiiyo inuu dhul ka tegayeen kale annagu dhulka iibin mayne
daarahan ay ibin meyno laakiin miisaaniyadda qaranka aan ka siinayna waxaan kala u ballan qaadnay inaan askari kasta guruur isno ilaahay baan la kaashanayna waana kaga dhabeynayna waana dhisayna waxa kaloo noogu jira qorshaha in adeegyo badan oo kale ciidanka loo sameeyo oo ka mid yahay dhowr jeer baa la yidhaha ciidanka wuxuu leeyahay cusbatal guud laakiin cusbatal guud oo rasmi ah oo ka dhaawacma lagu daweeyo halkii dibadda looga qaadi lahaa oo qalabkiisu ku filan yahay ayaanu insha allahu samaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo ma kaloo ballan qaadayna inaanu xuquuq askariga u dhinta isagoo dalka difaacaya ama isagoo agsin dhacay ama isagoo gaari la dhacay ama isagoo shaqo ku jira waxaanu siin doonaa xaq reerkiisa iyo caruurtiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciiro, musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, waxa uu hadalkiisa ku soo gunaanaday waxqabadka uga qorshaysan gobolka Sanaag haddii uu talada dalka ku guleysto. Waxaanu ballan qaadaynaa reer Sanaag in wadadii xirsi bilaabay aanu dhammaystirno. Waxaanu ballan qaadaynaa adeegyo kale oo fara badan oo barnaamijka ku qoran. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ciirgaabo.